حفلتنا أي مسؤولين توسارة دكذا هجديد كبضة يلا دجالن كبرعد بضة الدولة دا بونتلان أي مامل كدكذا بوساسو كوريتشين ين مرحلة شركة بيانو أي واحد كسو قيب قال يحبنا كتير سنقولها وسير هذا مامل كقبل كبري كان دقمة بوساسو يسمان نبضونا يمرت شرف كله ولقوا عسماي مناسبة داسي agaasimaha guud ee wasaaradda dakadaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed dawladda Puntland Cabdimajiid Samantar Jaafaan ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen munaasabadan aan isugu nimi waxay ku saabsan tahay wareejinta maamulka dakada oo ay wareejinayso dawladda Puntland waxaan ku wareejinaysaa bian oo boards waxaan rabnaa inaan wareejino number 2 wa dekeda oo ah waxaan rabaa inaan saaxiibkeena ku baraarujiyo dekeda oo ah asadka koowaad iyo raasmaalka koowaad ee dawladda Puntland ay leedahay oo ka turjumaya yaani populationka Puntland oo dhan ayaan rabnaa inaan wareejino waxaan wareejinaynaana waa maamulkeedii iyo shaqadeedii si horumarka laga rabo iyo marka la fiiriyo tartanka adduunka ka jira ee ganacsi si aan u gaaro maamulaha guud ee shirkadda B&O ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin la wareegista maamulka dekada boosaaso is a very active port and this is one of the reasons that a company like mine dekada boosaaso waa mid si wanaagsan u shaqeynaysa waana sababta keentay in aanu maalgelin ku sameyno waxaan rajaynaynaa in aanu sii ballaarino inoo kuna shaqeyso sida iminka ay u shaqeynayso si ka fiican sidaasi waxaa yiri maamulaha guud ee shirkadda B&O ee la wareegtay dekada boosaaso qaybta maamulka ugaas xasan ugaas yaasiin beldaaj cali faarax iyo suldaan bashiir muuse koonte waxay ka mid ahaayeen ismadii ka hadlay xafladda wareejinta maamulka dekada boosaaso gaar ahaan waxaan soo dhaweynaynaa qolada yiri waxay la wareegayaan hadda dekada la wareegayaan waxa weey waxa la sheegay oo dhan waa wax fiican weey wax fiican baa la sheegay horumar baa la sheegay tababar baa la sheegay maxaa la yiraahdaa casriyeyn baa la sheegay ballaarin baa la sheegay shirkadan waxaan arkaa anigu horumarka horseed kadib inoo noqonaysa sharika kabiira oo inoo timi oo dekadu weynaynaysa waxay baalasha ku wadataa in shirkado kaleeto ay ku soo dhiiradaan war waddankan 400 milyan la gelinayo oo amniga ah oo Soomaaliya ka mid ah muxuu ahaa wasiirro dawladaha wasaaradda maaliyadda gudoomiyaha gobolka bari iyo duqa degmada boosaaso waxay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii ka hadlay xafladda wareejinta maamulka dekada boosaaso ganacsigu dhaqdhaqaaq buu yeelanayaa tartan baynu ku jiraa waxaan rabnaa inaynu tartanka mee kaalintaynu aynu doonayno ama u baahanahay inaynu ka gaarno marka yacni way is wadaa horumarku way is wadaa kullama tallaabo hore u qaado tallaabadaas laba tallaabo kale keenaysaa baahida inay timaado marka waxaan ku yacni u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda oo arrintan juhdi badan iyo dadaal geliyey khayr Allah siiyo iyo shirkad madaxda shirkadda B&O inay ku dadaalaan sidii ay u sii horumarin lahaayeen waxaanu u soo waan la shaqeynaynaa waxaanu la suurta gelinaynaa meel walba iyo si walba inaan iyaga mujtamaaca muhaajir magaalada ku nool aan isku xirro iyadoo aan dhan walba aanu ka ilaalinayno waxaan rajaynayaa inaan maxay tahay si wada jir ah oo dhow oo maxay tahay xoog furan inaan la shaqeyno insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka dekadaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dawladda Puntland Engineer Siciid Maxamed Raage ayaa ugu dambeyntii ka hadlay xafladdaasi lagu wareejinayay mas'uuliyiinta B&O dekada boosaaso boosaaso waad ogtihiin maanta say tahay maalgelin bay u baahan tahay inaan laga bixin in la helo caafimaad fiican laga helo in laga helo iskuullo fiican in laga helo wadooyin fiican in laga helo hudheelo fiican in laga helo restorano fiican in korobta fiican laga helo in biyo fiican laga helo boosaasay taasi u baahan tahay shirkadda tirinta wayda ka caawinaysaa haddii la yaraado aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa beri wixii loo bilaabana heshiiskaasaanu anagu ilaalinaynaa nimanka buuggaasa ku wareejinaynaa waad agtaan hantidii aan ku wareejinayno buuggaasa ku qorata hadda waa laga xisaabtamayaa hadday qaadayaan caymis bay gelinayaan waxyaabaha ka mid baha in caymis la geliyo dadka aan wareejinayo caymis baan geliyay
عفمات كودي ما ركت ساري ميل وهدو دخت هدو شغالية هي هدو بهالكي هاي بالله بضبط وعدتك وهنتدي وشغاله وعيدك أنت هدان عايمس كليني وحيران لولا لينه إذا كنا ندبت شوكتان حنو ملاين يا وينورس ما يسويه ندونه.